عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته عنا ونعكسنا وضيال هالكاني وبنتلان تي في حرم تدحيتي في كل أيهاي مقالة الجرو وقضى بضو ورارك يجو جوا وين واحد كليهن وزير كوزارة دعمها جدها بنتلان يقار كم ده حل دبانة ده بنتلان أم تلا دولة فضر على القصم عليا وجرو وكذا قلي دوت كساب صن وحيابها إسكو هيان دولة فضر على القصم عليا يا دولة حمنا كا وزير كوحيجين كوزارة أرمها جودها دولة بنتلان وحرق كتشر حفيز كوزارة عافيمات بنتلان قبل كعين أخبارات كدي بدنا وحا وقوة وين قرح كدا عاي سفارة مرايكا كاي دلك تونسية قد بدا عصي وقوة كلا وفافاسن أي داوان دونتاني تنكو قد جرنة بنتا ورك دوني دا يتفيق يراديها دولة بنتلان هسيهاتي وحيد الحكومة كوبا غضي إن سنة توان كبس الدحات لا بكون يلا بعتنك مقالة جرو ولا يسوي ما هذا الشر وهذا تشيء أو يفقه يقول دونا عن لما نقول ياش الدولة ده هير فدرال يو هير ستيت وحن كوبا غنا عملناها لا بد نقول الدولة فدرال أمة لا تنسلان إن الشركة أسكسو غيب قلا وحاسدوا كلا كوبا غنا سياسيين ته رير بنتلان اسمه ده رير بنتلان وحجرتك أقويهنك الرضا دلني رضا يبلشدا يعذب الب أو دناينا يصدلك مستقبل كيسة شركة أو تشجع وحرجينا نائن ونقضه متسو ونعكسن له أبابله أو أي كسب بحان وحيابه أو ضبط حاد ونقضن دون أتكلم من نما ده رير بنتلان يو الدور كأي كل هذا رير بنتلان يبلش كدلك الصومالي kula wacan daawadayaal markale haatan warkii oo dhameystiran aan ku bilownay qodobka ugu horeeya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dawladda Puntland iyo qaar ka mid ah xildhibaanada Puntland ku matala dawladda federaalka Soomaaliya ayaa garow kaga qayb galay dood ku saabsan waxyaabaha ay isku hayaan dawladda federaalka Soomaaliya iyo dawladaha xubnaha faafaynta warkana waxa ino diyaariyay wariyaha Sharmaarka Cabdul Qadir Jaamac كلن كانوا هامين لوجد دو ذي خلاف كأودحية فدرال كي دولة حمنها كا دولة فدرال كا أيه وحى سوق من قابية دولة أوردة عن دولة جهينة Puntland بونسا يدونا مرتكوا هاي مدرشة ضادة مدحوني هراء Puntland سنة عبد الرحمن محمد محمود فرالي سنة عبد الساق جوريلا وكم ذا حلبان ذا أقل كسر كم تلا Puntland يوسير كوزارة أرمها جودها Puntland محمد عبد الرحمن دمن عاد kulanka ayaa waxa ka soo qayb galay masuuliyiin hore xilal kala duwan ka soo qabtay Puntland iyo Soomaaliya gudoomiyaha dalada ururada aan dawliga ahayn ee Puntland Punsa gudiga kumel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland iyo bulshada qaybaheeda kala duwan gudoomiyaha dalada ururada aan dawliga ahayn Puntland ee Punsa Faisal Qaran ayaa ka hadlay madasha lagu doodayo khilaafka u dhaxeeya dawladda federaalka iyo dawladda xubnaha ka ah dawladda federaalka qaybgalka iyo ajiibada ee ballantan caawi ujeedkeenu ahaa in aqoonyahanka iyo qubaradeena asadka noo ahantida noo ah ee odayaasha iyo wasiirkeennuba ay noo sharaxaan oo aan ka dhageysano ay noqtaa muxaadaro cilmiyan ah waxyaabaha jira Soomaaliya maanta oo ahaynta ugu badan iyo mashaakilaadka taagan ay tahay waxyaabaha federaalka iyo maanta dowlad xubnaha ka ah ee xilliyan awoodahooda oo waxyaabaha ka tagay taariikhda haddii dib loo raaco qof kasta oo naga mid ah dad badan oo halka dhulkan ka tegey taariikhda dhulkan waxa la jiray gaariwaan waxa aad u badan hadda waxyaabo badan oo dadka dhalinyarada ah ama dad badan oon hayn taariikhda dalkan inta aan u baahnaa in dhegeysano dadka naga waaweyn inaan ixtiraamno inaan dadka taariikhdooda iyo dhiska nagu ixtiraamno kooban wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyeynta dawladda Puntland maxamed cabdiraxmaan dhabancad ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyey arrimaha isku khilaafsan yihiin federaalka iyo dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka ma ahan in xukuumadda cusub madaxweynaha iyo golaha wasiirada iyo guud ahaan dawladda iyo siyaasiyiinta iyo bulshadu ay la yimaadeen aragti ka duwantii hore ee ahayd inay soomaaliya dhisaan oo dhismaheeda ay qayb ka noqdaan laakiin waxaa tii waxa weeye in madaxda kala duwan ay isbedelaysa dawladda dhexe khaasatan dee kuwa hadda joogaahi ayagu ay la yimaadeen itijaah ka duwankii hore waa in muuqdeen inay rabaan inay meesha ka saaraan hanaankii lagu soo cediya baxay ee ahaa in dalkan uu federaal noqdo taas oo ay Puntland iyo weliba dowladaha kale xubnaha ka ah dowladda federaalka ay laftigoodu yidhaahdeen maya waa inaan ku tuugsanaa inaan dhammaystirno shuruucdii dalka iyadoo loo dhisay hanaanka federaalka
run ahaantii arrimahaas caqabado waaweyn ayaa ka soo baxay. Haddii la isu yimid hadda kulankii ugu dambeeyay kii bishii shanaad sanadka la soo dhaafay ka dhacay Garoway oo halkan Puntland ay ku martigelisay dowladda dhexe madaxdeeda iyo dowladaha xubnaha ka madaxdoodaba, waa la socotaan 12 ayaa la fadhiyey, wayna suurtageli weyday qodobadii laga wada hadlayay oo ahayd dastuurka iyo dhammaystirkiisa, sharciga doorashooyinka, sharciga maxaa la yidhaahdaa khayraadka, qaybsiga khayraadka oo hadda sharciga loo marayo, maxaa la yidhaahdaa qaybsiga awoodaha, iyo dalkan sidii loo dhisi lahaa tiirarkiisa. Ilaan dalkii hadda wuxuu ku jiraa geedi socod lagu dhisayo hanaanka dowliga ah. Intaasi kadib, bulshada qaybaheeda kala duwan ee ka soo qayb galay kulanka ayaa su'aalo kala duwan weydiiyey sanatarada aqalka sare ee Soomaaliya ku matala Puntland. Sanatarada ayaa dhankooda ka jawaabay su'aalaha. Horta baarlamaanka sanatarada jooga oo gaar ahaan 12 Puntland matalaya, khilaaf kama dhexeeya dhexdooda. Waa laga yaabaa meeshii la rabay inay gaarsiisnaadaan inaysan wada gaarsiisnayn oo kala duwanyihin waa laga yaabaa, laakiin wax khilaafa oo ka dhexeeya oo sidii wax loogu qaban lahaa Puntland ama loo daafici lahaa kama jiro halkaas. Khilaafku meeshii ku jiro la kala fadhiyo goobo loo kala fafadhiyo oo golaha shacabka 275 xildhibaan buu ka kooban yahay. 200 iyo 30 baa kursigoodii kusoo noqday mar labaad la soo doortay. 145 baa cusub oo markii u horeysay aqalka galay. 145-kaas markay xamar tageen runtii waayo aragnimada oo yareed xamar waan aqoon. Maxaan ku yiraa sharci dejinta aysan khibrad u lahayn, siyaasadaha isjiiraya oo ay runtii aysan horey u soo arkin dhulkeennana aysan ku aqoon waxaa, iyo midda kasii muhiimsan taas, qofkaasu wixii ka baxay markuu Garoowe joogay oo laga qaatay oo inta badan uu soo diinsaday inuu raadiyadu u howlgelaya. Nooca maamulgooyada ma yidhaahdeen dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka, nooca ay doonayaan dastuurka ku qoran dastuurka ah, halkaasay ku qeexantay. Waxaa ka dhimana waxa weeye wax yar oo dib u noqoshaa oo meela laga taabto sidii loo hirgelin lahaa meelaha, laakiin meela laysku hayo qodoba ma jirto. Ee waxaa jira geeda ahaantiisa baddii baa dowladda dhexe ka jira hoggaankeeda. Shumaakaad uqaada jaamac warbaahinta dowladda Puntland Garoowe. Xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa ka qayb galay munaasabad abaalmarino lagu guddoonsiinayay ardayda kaalimaha sare ka galay dugsiga sare ee Burtinle, sidoo warkaan inoo ku faahfaahinaya wariyahayaga Gule Saaji Jaamac. Maamulka iyo macalimiinta dugsiga sare ee Burtinle Secondary ayaa qabtay munaasabad ballaaran oo isugu jirta abaalmarinta 10 arday ee ugu sareysa imtixaanaadka teeramka ee fasalada dugsiga, iyo sidoo kale ardayda ku guuleysatay tartanka sanadlaha ee maskaxmaal qaybihiisa isboortiska suugaanta iyo qur-aanka kariimka. Waxaana xafladda lagu abaalmarinaya ka qayb galay maamulka degmada Burtinle, nabadoono ganacsato, sidubayaasha wasaaradaha degmada, xubno ka mid ah golaha wakiilada dowladda Puntland, iyo guddoomiyeyaasha waxbarashada heer degmo iyo heer gobol. Axmed Cabdirasaaq, maamulaha dugsiga sare ee Burtinle, ayaa ugu horreyn ka warbixiyey waxqabadyada iskuulka iyo abaalmarinada ay bixinayaan. Waxay ku maamuusan tahay waxqabadyada ardadu ay iskuulka inta la joogo daabuurka iyo uga qayb qaataan iyo bannaanka iskuulkaba. Waxqabadyadaas oo injineerku xusay si guud waxa la isugu yiraahdaa tartanka miskaxmaal oo muddo 6 iskuulka sanad kasta nooc aqoonta ka mid ah, oo hadda ay ugu dambeysay kuwan ay ku tartameen dadku inay hal abuur leeyihiin in ardada laga soo dhex saaro. Arday hal abuur leh oo bal wax urin ka dhaha in laga dhex baaro galaasyada Form 1, Form 2, Form 3, Form 4 oo laga dhex galay arday abwaane ah oo gabayo ku luuqayn kara ayagu ay curiyeen. In laga dhex helo arday xifdisan Qur'aan Kariimka, in la helo activity iskuulka banaankiisa ama waxqabad iskuulka banaankiisa oo sportsku ka mid yahay. Sidoo kale sanad dugsiyeedkan waxaan sidoo kale ku darnay goob akhriska ah oo Burtinle Public Library oo magaalada dhexdeeda aan ka furnay,
اتحان كتيرم كلا قاعد جنوري أرضه كلمة كلا كشيء سيدي وكلا سريسي وحن كوكو بابين إن أرضي دا معلمين تا يمام الكدوك سيغا سري ليش هو نكسن وعي مريا إن يكسي ودان إن يسكن دورنا دان إن يوغادان دل كان يدد كان إن يهين دد كي عيسوغيين وحن كوكو بابين إن أرنتا وحن سيغار وحن بلين يا أرضي دي يسكو جرتي قبلها يوغيرشا oo kaalimaha fiican ka galay xagga waxbarashada galadaha cilmiga waan rabaa in aan cadeeyo waxaan diinta laga waayay karin laguna xayroobin oo cada qadeeqdiyo ku kora cami loo bixiyo cuudkiyo hantidaan dhammaan soo cilmiga waxaan cududa ka daarin oo lagu culaysoobin عقلي عن مرادبا وحيك لا عربايا عاقل وحيك بحاس علمي جمع معمولها عمل بانكي بورتيلي سعيد عمر أي كور بحي دور كاي شركة دوكا غالة هرمر انت وحبر شاد دوكسي سريع بورتيلي واحا خصوص المضان بانكي عمل حوالة عمل مركي حوالة انت بانكي على صوين إيه هذا إلا إيه هذا إنان دوكسي سريع قربت أغن هاي walla xusaan u baleenaya aasaaskii dugsiga sare ilaa 3 sano inay amal ay waday macallimiinta mushaarkeeda ilaa yadan darbiga ku qoran yahay bangiga wuxuu amal mariyay arday kamida ardayda kaalmaha gashay waliba labada arday ugu sareysa quraanka iyo mawaada kale yaan iska ilaawine ciyaaga meesha ku qoran qofka bangiga la tagaya xafiiska la tagaya dal insha Allah taala shaqadii amal aad ogeydeen بانجي يا حوالدي ميكاش كوسو دوادا ان شاء الله دالينو ادغاس ان شاء الله تعالى شركه بان اوسو سوتا اب كان يلابتا ما شقينيسا وا سحان سحادي هادينا عكل غدوميها وخبرشده دغمدا بورتلي ياسين عبد الرزاق يا غدوميها وخبرشده غوبل كان لوغال عبد السمد شيخ حامود اي ارديدا كولاد دارمين اي دادال كود هلكاس كسي ودان waxa weeye mar labaad iyo mar saddexaad baba ardadaasi aan ugu dhiirigelinaynaa inay dadaalkooda meesha ka sii wadaan ardada kale oo aan wili soo gaarin inay jaysooyin qaataan waxaan ku dhiirigelinaynaa inay ku daydaan ardada lamidka ah ardadan maanta waxay ku heleen oo akhriska wax ku heleen waxyaabii shaqooyinka ay qabteen intii sanad dugsiyeedka lagu jiray 2019-2020 maamulka iyo macallimiinta dugsiga Puntland dugsiga sare ee Puntland waxyaabaha aad u waaweyn bay ahaayeen bogaadin mudan annaguna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan arintaas meesha lagu soo bandhigay ka qayb ahaano amal banki aad waxaan maleynayaa waa isaga ir maanta iyo gobolka degmada Puntland degmooyin kale markaan joogno ma aqam dhaqliyaha kale warkaan gaaray inay ka fiican yihiin kuwa kale muujinayaan in ay uga qayb qaadanayaan arrimaha bulshada iyo dhiirigelinta ardayda waa ku mahadsan yihiin boqolkiiba boqol halkaas ka sii wada ula sii dhawaada ayaan leenahay liban cawil xasan daad oo ka mid ah golaha wakiilada dowladda Puntland ayaa ardayda u sheegay faa'iidada ay u leedahay aqoontu isagoona sidoo kale ballan qaaday shan arday oo ka mid ah dugsiga sare ee Puntland inuu jaamacad geynayo waxa kale oo aan rabaa inaan in xasuusiyo waxbarashadu inay tahay hantida kaliya oo qofka bilaabanka ah uu leeyahay oo inuu ka dhinto ama ma aragtay hadda waalatid waa kula waalanaysaa haddii aadan ma aragtay aad dhimatid way kula dhimanaysaa haddaad safar tahay way kula safraysaa wax walba oo aad baratid waa kayd miskaxdaada ku kaydsan ilaa iyo maalinta aad ka dhimanaysid maanta hortiina waxaan ka rabaa shan arday oo ka mid ah iskoolka Puntland oo form 4 ka sanadkan aanu jaamacadooda inaan siinayo gudoomiyaha gudoomiyaha degmada Puntland Sayid Maxamed Xirsi ayaa maamulka iyo macallimiinta dugsiga sare uga mahadceliyay sida ay ardayda u dhiirigelinayaan subhana wa ta'ala ba maxal iska leh iskuulka ay keenay meeshaan anagoo nabad qabna caafimaad qabna iskugu nimid waxa bulshada intifaac u leh inta kadib waxaan aad ugu mahadcelinayaa cid walba soo agaasintay xafladan quruxda badan qiimaha leh lagu dhiirigelinayo dhalinyarada iyo ardayda gulee sajid jaamac warbaahinta dawladda Puntland Puntland.
وزير كحجينك وزارة أرمها جدها دولة بنتلان عبد ولي مراح رسي يا حرقة كتري حفيزك وزارة عافمات كبنتلان جبل كعين ففانت ورك أنا وحنا ديار سيوريها يجا اسمه محمد عبدي حرقة شركة حفيزك وزارة عافمات كجبل كعين وحكا سوقيب قلي وزير كحجينك وزارة أرمها جدها فدرال كي ديمقراطيين تقدميها جبل كيو كحجينك يسدوها وزارة عافمات كجبل ك ugu horeynta waxa ka hadlay sidduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Cabdullaahi Axmed Rowte oo ka warbixiyay xarka jirka xafiiska wasaaradda caafimaadka ee gobolka iyo gudoomiyaha gobolka Maxamuud Maxamed Nuux maanta waxaan tahay maalin taariikhi ah waxaan xarunta wasaaradda caafimaadka gobolka Cayn ku soo dhaweeyayna wasiir Cabdiweli barasaabkii magaalada gobolka Cayn guuleed barasaab ku xigeenkii maanta waa maalin taariikhi ah waa xarig jir maadaaba ay tahay markii ugu horeysay wasaaradda caafimaadka gobolka Cayn ay yeelato xafiis rasmi ah oo meel kasta looga iman karo oo astaantii dawladnimo ku dhantahay sidoo kale waxaan halkan uga mahadcelinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka wasiir Jaamac oo runtii naga shaqeeyay wax badan oo maanta noo qabsomay insha Allah waxyaalo badan oo kale noo qabsomi doonana insha Allah noo ballan qaaday hadii la hadmo insha Allah anaguna aanu karti iyo wax la yiraahdo aqoon baan duligi doonaa hadii la hadmo insha Allah sidii aanu kor ugu qaadi lahayn tayeynta caafimaadka gobolka oo dhan iyo guud ahaanba wixii kale aanu talo iyo talaabo ka geysan doono hadii la hadmo insha Allah hadana wasiirka arrimaha gudaha uu noo yimi saakan halkan waxaan xariga kaga jiri doonaa in wasaaradda caafimaadka gobolka oo aan rabno in insha Allah taala isbeddel muuqda laga sameeyo hadii la hadmo ugu dambeyntii wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dimuqraadiyeynta Puntland Cabdi Wali Mirax Hirsi ayaa ku amaanay wasaaradda caafimaadka Puntland dadaalada ay wado waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta xariga ka jarno xarunta caafimaadka ee gobolka Cayn iyadoo xarunta ugu horeysay ee gobolka xafiis wasaaradda caafimaadku ay yeelato uu ku yahay amaanta iyo wanaaga waxa iska leh agaasimaha iyo shaqaalihiisa kala duwan iyo ku xigeenadiisa iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka dhamaanteed oo arrinkaasi ka shaqeeyay sidii ay u hirgelin lahayd marka waxaan leeyahay waa guul ay gaadhay dowladda Puntland gaar ahaan gobolka Cayn aad baan idinku soo dhaweynaynaa insha Allah xaaladiina waana mahadsantihiin shaqadana waxaan leeyahay halka laga sii wado korna looga sii qabto sidoo kalena wasiir ku xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dimuqraadiyeynta dowladda Puntland Cabdiweli Mirax Hirsi ayaa booqday xafiiska wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska wuxuuna warbixin ka dhageystay sidwaha wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska ee gobolka isma maxamed cabdi isma deg wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland ayaa dhaqaatiirta ka howlgala magaalada Boosaaso u qabatay kulan looga arrinsanayay sidii bulshada looga wacyigelin lahaa ka hortaga caabuqa coronavirus faahfaahinta warkaana waxaa magaalada Boosaaso nooga soo diray wariyahayaga Cabdirisaaq Cabdulla Faamoos kulankan wadatashiga oo uu soo qabanqaabiyay sidwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bari ayna ka soo qayb galeen dhaqaatiirta ka howlgasha goobaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Boosaaso ee gudiga dhaqaatiirta ayaa ujeedadiisu ahayd wadatashi ku saabsan khatarta cudurka coronavirus oo dunida dhibaato ba'an ku haya xilligan isduwaa wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bari Saciid Maxamed Waraabe ayaa dhaqaatiirtii kulanka ka qayb gashay waxa uu la wadaagay xaaladihii ugu dambeeyay ee cudurkan sidoo kalena waxa uu dhaqaatiirta ka dhageystay talooyin ku saabsan habka ugu habboon ee looga hortagi karo cudurkan dhinaca kale dhaqaatiirtii kulanka ka qayb gashay ayaa soo bandhigay talooyin ku saabsan habka ugu habboon ee cudurka looga hortagi karo sidoo kale wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bari ee dhaqaatiirtii kulanka ka qayb gashay ayaa falanqeyn ee wadatashi dheer kadib waxa ay isla qaateen ee si wadajir ah laysaga kaashado ka hortagida cudurkan isla markaana bulshada loo gudbiyo wacyigelin ballaaran oo ku saabsan sidii dadweynaha ay ugu baraarugsanaan lahaayeen khataraha waaweyn ee cudurkan u xambaarsan yahay isla markaana wasaaradda caafimaadka in dhaqaatiirta ay u gudbin lahaayeen fariimo ku aadan cudurkan iyo sida looga hortagi karo sidwaa wasaaradda caafimaadka ee gobolka Bari Saciid Maxamed Waraabe iyo qaar ka mid ah dhaqaatiirtii kulanka ka qayb gashay ayaa madasha ka hadlay ujeedada guud oo shirkan loo qabtay waxay ahayd in diyaargarow iyo preparedness laga yeesho cudurkan iyo lana sheergareeyo aqoontiisa iyo dhibaatada uu leeyahay sida uu ku faafi karo sida looga hortagi karo iyo waxyaalaha aan qaban karno anagoo isku duuban wasaaradda caafimaadka iyo guud ahaan bahda caafimaadka meel kasta oo ay joogaan runtii wuxuu ahaa shir aad iyo aad muhiim u ah oo
aan ugu talagalnay islaana qaadanay dhakhaatiirtii in fariimaha ku saabsan cudurkan coronavirus oo adduunka hadda faraba aan ku haya inaan bulshada la gaarsiiyo in bulshada laga wacyigeliyo tan oo ka mid ah siyaasadda hadda wasaaradda caafimaadku ay ku shaqeynayso guud ahaan ay ku taliyeen dhakhaatiirta meel kasta oo ay joogan iyo dhakhaatiirta hadda shirka ka soo qayb gashay seen uga hortagi lahayn iyo seen isaga maxaan ku dhahay ilaalin lahayn inaga waxa ugu muhiimsan oo ina xusaya waa ka hortagiisa iyo seen maxaan ku dhahaa isaga ilaalin lahayn oo preventive measures u qaadan lahayn iyo ka hortagiisa ilaahay nooma keeno xanuunkan waa xanuun dilaa ah wadankeenuna seenu la wada soconno uma qalabaysna ama qalabkii lagu baaray iyo si dawadiisii iyo dawo haddee adduunka oo dhan baa dawo uma wahayo tallaalna ilaa hadda looma hayo xanuunkan daweyntiisu hadda waxay ku meeraysanaysaa adugu supportive treatment waxa la yiraahdo oo ah in maxaan ku dhahay qofkii hadduu qandho yeesho qandhada laga jabiyo haddii uu qufac yeesho qufac laga daweeyo haddii uu maxaan ku dhahay waa supportive treatment baa la yiraahdaa taasu waa general treatment tirta ka hadashay yani sida cudurkan looga hortagayo la iskaga ilaalinayo in gacmaha la dhaqdo in xaadiraada in iska ilaaliyo qofka qufciisa iyo indhiskiisa iyo in gacanta la iskaga gudbiyo in wasaaraduna de aad iyo aad bay dadaal ayadana u wadaa sidii maxaa jiraada in loo sameyn lahaa cudurkan ka hortagiisa tababarka loo siin lahaa dadka bulshoweynta iyo maxaa jiraada bulshoweynta qaybahooda kala duwan oo maxay ahayd ha ahaato dhakhaatiirta nurses maxaa jiraada culimada iskuulaadka ciidamada marka intaa oo dhan in laga soo qayb geliyo waan ka wada hadalnay in aan dhowr waxyaalood ba aan subinno hadda waxa weeye mid nadaafadda in lagu dadaalo diinteenna hadda nadaafad bay nadaafata min aliimaan wa saasoo kale waxa weeye marka in nadaafadda lagu dadaalo waa shayga aasaaska u ah midda labaad waxa weeye dhaqan soomaalida maxaa ahaa ay ku dhaqanto oo ah in ay maxaa ahaa fadhi kudirka isku yimaadaan meelaha ay ku kulmaan waxaan macno lahayn saasoo kale marka waxyaalahaasna dhaqanka saaska in la yareeyo qofkii qaba calaamaadka hargaba isku arkaba inuusan aadin meelaha dadka ay iskugu yimaadaan sida makhaadaha ama masaajidyada ama saasoo kale cabdirasaaq cabdulla raadiya telefishinka dowladda puntland magaalada boosaaso ururada rajo iyo raxmo charity ayaa deeq raashin ah u qaybiyay qoysas danyar ah oo degan deegaano hoostaga magaalada laasqoray ee gobolka sanaag faahfaahinta warkaana waxaa mar kale inoo eegaya wariyahayaga cabdirasaaq cabdulla faamoos jimciyadda alraxma oo gacan ka helaysa rajo iyo deef ayaa deeq raashina waxa ay u qaybiyeen dad danyara oo ku nool qaar ka mid a deegaano ka tirsan gobolka sanaag dadka deeqda raashinka la gaarsiiyey ayaa u badan qoysas jilicsan oo baahi badan u qabay inay helaan deeqahan gargaarka waxaana qaybinta deeqahan ay socdeen muddo 4 cashaa qoysas gaaraya 100 qoys kuna dhaqan deegaanka durduri ayaa ugu horeyn ka faa'iidaystay deeqahan raashinka ah oo ay la socdeen bustayaal iyo bacaha laga xigsada roobka waxaana madasha lagu qaybinaya deeqahan ka hadlay cabdulla maxamed ibraahim oo ka socday jimciyadda alraxma iyo qaar ka mid a mas-uuliinta hay-adda rajo iyo deer jimciyadda raxma oo u taagan in ay dadkeeda danyarta ay dhibaataysan goob walba ugu tagto socdal dheer baan soo marnay oon aad baan ugu mahadnaqaynaa maanta raashinka halka yaalla waxa weeye 100 qoys oo ugu horreeya ayaa ku qaybinaynaa goobaha kalena waan ku qaybinaynaa ilaa beri inshaallah waxa laga yaabaa gobolka ka shaqayno gobolka abaar badan baa ka dhacday duufaanaa ka dhacay dhibaataa ka dhacday dhibaatadii ka dhacday baanu ka soo jawaabnay anaguwaanu ka soo jawaabnay anagu magacaygu xamdi xuseen yahay maanta waxaan joognaa durduro oo degme hoos imaada degmada laasqoray goobtan maanta aan joogno oo aan raashin ku bixinayno iyo bustayaal waxaa kale oo jira goobo kale oo dhowr goobood oo kale oyagana waaan maanta ilaa beritoole haddii leedhaa la bixin doono qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay deeqdan gargaarka ayaa dhankooda ka mahadceliyey raashinkaa baahi baan oo qabnay waxaan rabnay roobabaana helay waxa weeye duufamaa ka dhacay meesha waxa weeye waan u baahnayn ilaahay baan u xamdi celinaynaa wixii noo keenana mahad baan u celinaynaa deega raashinka waa ka mahadsan wixii noo keenana mahad baanu naqaynaa dadkii noo keenay mahad baanu u naqaynaa ilaahana mahad baanu u naqaynaa rajo iyo raxma qoda saaka noo tenjooyada noo halka saaka noogu keenay annagoo deegaanka durduri deeqdaa saakana hor taallo aragtaanin wax ka horeeya nooma iman walaa maamul walaa hay-ad hore cid wax noo keentay intaa saaka horeysa ma hayno
waxaan aad u codsanaynaa ayaddii in loo keentay inay waxay ayana ay dambe iyo stiil ay noo sameeyaan oo nagu soo diraan wixii ay noo qaban karaanin. Intaasi kadib mas-uuliyiinta ayaa u gudbay tuulada Ulxeed ee gobolka Sanaag, waxaana deeq raashina loogu qaybiyey tuuladaasi dadka deegaanka oo ay abaartii iyo duufaanadii dhacay saameyn xooggan ku yeesheen. Gabagabadii mas-uuliyiintan ayaa gaaray degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag, halkaasoo ay ka sii amaqaadeen gaarsiinta deeqaha raashinka ee loogu talagalay dadka danyarta. Degmada Laasqoray ee gobolka Sanaag waxaa ku nool dad ay saameyn ku yeesheen roobabkii dhowaan da'ay. Cabdalla Maxamed Ibraahim oo ka socday jimciyadda Al-Raxma, mas-uuliyiinta degmada Laasqoray iyo qaar ka mid ah dadweynihii ka faa'iideystay deeqda ayaa goobta ka hadlay. Laasqoray ilaa 4 cisho ayaan ku dhex jirnay goobta u dambeysay oo maanta ku qaybinayno. Raashinka aan soo qaybinay 4 cisho aan soo qaybinay, gabagabadeedii maanta ayaanu taaganahay. Waanu mahadnaqaynaa halka ay ka timid, iyadoo annagoo jimciyadda Raxmaal Khayriya aanu nahay rajo oo aaminayo raxmo nagala socdaan oo hawshan gacanta ku haya, hawshan waday. Aad baan ugu mahadnaqaynaa in alaalintii ka qayb qaadatay. Waan u mahadnaqaynaa dhammaantood, dhallinyarada ka shaqaysay Cabdikariim iyo Cabdiraxmaan iyo dhammaantood dhallinyaradan ka shaqaysay ee hawshan noo hadeelaydma ay noo sahashay. Deeqdii ay u wadeen, deeq Ilaahay baa bixiya, deeqdii ay u wadeen degmada Laasqoray guud ahaan oo ka koobnayd 500 oo item ka koobnayd 500 oo qoys ka koobnayd, way soo gaarsiiyeen guud ahaan degmada intii Ilaahay u qoray ay u sideen, way soo gaarsiiyeen, wayna ku mahadsan yihiin oo waa uga mahad celin. Mahad Ilaahay baa iskale, iyagana waa uga mahad celinaynaa. Waxaanu joognaa degmada Laasqoray, raashiga ay noo keeneen waxa way 200 oo qoys, waana ku mahadsan yihiin, waana soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay dalka iyo dadkaba aragte dadaal, insha Allah idinka iyo wixii kale wax bixiyaba. Cabdirasaaq Cabdalla Faamus, Raadiyo Telefishinka Dowladda Puntland, magaalada Boosaaso. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya warka dunida ee TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland oo idinkaga imaanaya istuudiyaha dhexe aanu ku leenahay magaalada Garoowe, balse intaana soo gabagabaynayda xasuusiyo qodobadii wararka iyaga ugu waaweynaa. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland iyo qaar ka mid ah xildhibaanada Puntland u matala dowladda federaalka Soomaaliya oo Garoowe kaga qayb galay dood ku saabsan waxyaabaha isku hayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. Wasiirka ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland oo xariga ka jaray xafiiska wasaaradda caafimaadka Puntland ee gobolka Cayn. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu waaweynaa qarax ka dhacay safaaradda Mareykanka ee dalka Tunisia. anigoo suwa iskacayta ayaa warka idinla socodsiinaya. Dhinaca farsamada waa injineer Faisal. Intaa warkaa war la mid aan ku kulmi doono waa annagoo bahda Puntland TV oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.